السلام عليكم مالي وناكسن موضوعنا maanta waa lacagta caayda waxaaba sida caadiga iska noqotay inaad ku aragto baraha bulsho dad ay dabeecad u noqotay inay caayaan dadka kale mararka qaar ayaad u arkaysaa si maqal iyo muuqaal ah ama faalooyinka ka hoos maran qoraalada dadka soo qoreen yoolka kuwa dadka caaya ama aflagaadeeya ayaa ah kuwa kala jaad ah qaar baa dadku waxay u caynayaan inay noqdaan caan qaar baa dadka u caynaya in ay ku caanbaxaanba bulshada dhexdeeda qaar kalena waxay u caayaan dadka kale inay baneeyaan naftooda waxa ay ka dareemayaan oo xanuun iyo niyad jab ah qaar kale ayaa iyagana dadka u caaya si ay u helaan hanti ama qarashu u ballan qaaday qofka doonaya inuu qof kale u caayo sida ka muuqataba muuqaalkan gabaraa lacag ku bixinaysaa in gabar Soomaaliyeed la caayo wallahi alcadiim inta ka dhacday magaalada joogna ka dhacday gabdha la ciinay aad aragtid gabdhahaas la iskama ciinooyee gabdhaha lacag waxay ku bixiyeen gabdhahaas in la caayo social media Soomaalidii waxay ka dhigteen bariis $5,000 baa qof wuxuu u ciinayaa gabdha Soomaaliyeed gabdhaha Carmel joogo how many times gabdha Soomaaliyeed oo ganacsatayaal oo dad waaweyn loo maleeyo lacag waxay ku bixinayaan gabdha Soomaaliyeed in la caayo business ka heerkaas uu taagan yahay heerkaas raasixal lacag li offer gareey in aniga caayo mataqaana I say fucking hell no gabadha Ilhaan Umar $25,000 baa miiska liiso saaray li yiraahday ay $25,000 na qaado 25,000 ka sheekeynaysa 25 milyan oo dollar gabdhaha Carmel joogo u ceen maayaan dadka ku mashquulsan inay caayaan dadka kale ayaa ah kuwa aqli gaaban sida hore loo yiriba dadka aqliga waaweyn waxay ku mashquulaan afkaarta iyo aragtida dadka aqliga dhexdhexaadka ahna waxay ku mashquulaan dhacdooyinka halka kuwa aqliga gaaban ay ku mashquulaan dadka waa dulinimo inaad ahaato qof afxun si aad lacag u hesho ama aad caan noqoto ama aad ka barbaartaba taa inaad ka hesho caafimaad haddii shareecada islaamka lagu dhaqmi lahaa waxay ahaan lahayd qaadiga ama garsooraha fadhiya maxkamadda in uu yahay midka u xil saaran in uu edbiyo dadka ka caada dhigtayba inay caayaan dadka kale balse sida muuqata dadka caadada ka dhigtayba inay dadka la caayaan ayaa ka arkay inaysan jirinba maamul iyaga dabagalo ay ka cabsadaan inta dunida la joogo balse marka aakhire la gaaro ayaa nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ka yiri qofka aan waxba haysanin ummadayda waxa weeyaan kan la imaanayo maalinta qiyaamo salaad zako iyo soon balse kan ayuu caayay kan wuu ku xadgudbay oo wuu aflagaadeeyay kanna hantidiisa ayuu cunay midkaana dhiigiisa ayuu daadiyay markaas ayaa xasanaadkii camalka wanaagsan uu sameeyay ayaa laga qaadayaa waxaa la siinayaa kan marka la qeybayo xasanaadkii uu lahaa ee ka dhamaadaan intaan la xukumin ayaa dambiyadii dadkii asiga wax ka galabsaday inta laga soo qaada ayaa asiga la dul saarayaa deedna naarta ayaa lagu tuuri inta aadan geeriyoonin waxaa habboon inaad iskaga tagto afxumada aflagaadada iyo caayda aad naftaada badbaadiso caayda qofka kale waxyaalaha ugu xun oo lagu arka waxaa ka mid ah inayba caada ka dhigteenba inay caayaan hooyada qofka kale midkan jawaabayin asigan wuxuu caaynayaa hooyadii qofkii caayay maxay samaysatay hooyadaasi in lagu caayo meel iyada wax ka ogeenba ayna shaqo ku lahaynba waxa dhaxmaray labada iscaynayso haddii aad tahay qof dulli ah oo afxuma iyo aflagaadaba ku caanbaxay aysan jirinna cid ku cishato ugu yaraan iskaga tag inaad caayso hooyada qofka kale tamacneed ma inaad caaydaada ku sii sugnaado ilaan caayda waxay ka timaadaa qof awoodi karin inuu xaliyo dhibka haysto si degan caydana ku cabirayo liidnaantiisa iyo awooddaridiisa inuu xaliyo ama dad baa caayda u ah sida ay oo kale ay weerarayaan qofka uu tilmaamo mudanihiisa ama iskuma kalsoono caayda ayuu kalsooni ka raadinayaa ilaan wuxuu isleeyahay markaad dad cayso bulshada ayaad caan ku noqonaysaa aflagaadada afxumada iyo caayda ma bedelayso xaqiiqda dhab ahaanta jirta ee qofka aad beegsanayso waxayna hore Soomaali u tiri nin cayta maafkiisa ayuu ku yaalaa maalin wanaagsan salaamun calaykum